Waxaanu wanaagsan meel walba joogtid soo dhawaaw caawa ama maantay waxaa dhici doona kulanka ugu weyn ee maanta ee Champions League. Waxaa iska hor imaan doona labadeedi kooxood oo aan taageero AC Milan iyo Chelsea. Waxaan aadi doonaa garoonka Chelsea oo aan soo daawan doonaa ciyaarta. Marka nakeena kooxda garoonka Chelsea ayaan soo arki doonaa. Nakeena yaraa baxay meeshaan iska gala. Halkan waa Fulham Broadway Station, dhinacaan garoonka Chelsea jiro. Waa fahmi kartaa jaaba bluga bilowday waa yahay mar kale soo dhawaada. Aan wax yar ka dhaho macalinka shirkiisa jiraad ee xalay ama shalay galab ku sheegay Mandy wuxuu dhaagatay inuu kusoo laabtay, kooxdana wuu kusoo laabtay, caawana waxaa laga yaabaa inuu binjiga soo fadhiisto. Jorginho wuxuu dhahaa isagana caloosha xanuunayso ma ciyaari doonaa laga yaabaa, balse treyninku wuu qaatay. Kai Havertzna xanuun yar ayuu sheeganayaa kulankii Crystal Palace. Nicolo Kante treyninku wuu kusoo laabtay balse lama heli doono kulankan caawa, sidoo macalinka xaqiijiyey. AC Milan iyo Chelsea iyo AC Milan waxay wada ciyaari doonaan kulankii saddexaad ee Champions League. Chelsea waxay leedahay hal dhibe, AC Milanna gruubka ayada hogaaminayso waxay leeyihiin afar dhibcood. Chelsea caawa waa u muhiim kulankan inay badiyaan, waayo lugta labaad isla waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Caawa waxaa laga yaabaa inay wada ciyaaraan center backa, waayo khabiir ayaa loo baahan yahay. Caawa waxaa laga yaabaa in la arko Koulibaly iyo Thiago Silva. Intaas wuxuu ku ekaa shirki jiraade maalinka u sheegay iyo inta aniga ku darsaday inaan anigana haanska ay moogtahay falaqay moogta. Marka la gaado waa noo muhiim, sheer sii sheer garay asxaabtaada la wadaag. Garoonka ayaa geli doonaa, gudaha fiiri doonaa, wax meesha ka dhici doona insha allah. Subax ugu dambeyn gudihii aa imaaday garoonka Chelsea dhex jooga, soo saadaal ciyaarta meeqay ku dhammaan doontaa, halkaas way kasoo geli doonaan. Marka mac salaama.